Halkani waa Hoggaan TV. Waxaan rabaa maanta inaan halkan barnaamij uga soo dayno Soomaaliya maadaama ay noqdeen siyaasiyiintii iyo shacabkii dad tii qaba oo aragti aan lahayn siyaasadeed iyo maamul. Kama hagran doono waxaana sameynay mashruuc cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga faa'iidi doonto adduunka oo dhan, la qaadan doono laguna xalin doono goobaha dagaalka. Hadda kadib waxaynu noqon doontaa taariikhda ummadda dunida noo gasha in la dhaho fikirka waxaa keenay Soomaaliya. Fikirkaasoo loogu magac darayo World New Fourth Election. World New Fourth Election waa system cusub oo doorasho oon annaga abuurayno oo cadaaladda ugu dhow wax kasta oo election ah oo la qaban lahaa goobaha dagaalka ka dhacayo. Waxaa ilaahay mahad lagu mahadiyaa wiilka mucjisada inuu kuu joogo, loona baahan yahay inaad qaadataan. Insha Allahna dowladdan way qaadanaysaa, iyagana xisbi ayay soo samaysanayaan. Dardarrada ay sameynayaan waad ka dareemi kartaa. Noocani haddii ay hirgeliyaan waxaa xaqiiqa inaa maanta iyaga wax ugu dhow aysan jirin haddii ay noqdaan xisbi weyn oo faro xoog badan. Annagana dhalinta kacdoonka midnimo waanu ku dhawaaqi doonaa xisbiga iyagoon kala tartami doono. Haddaba waxaan doonaynaa sistamkan cusub inaanu qaadano oo ah in shanta gobol ee Soomaaliya ee maamuleed Garowe, Beledweyne ama Jowhar, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo inay ka dhacaan meel loo qoondayo la dhaho Zone of Somaliland. Dadka Somaliland oo zone loo sameynayo Muqdisho dhexdeeda oo ay ku food gareynayaan. Sidaa awgeed waxaan electionkan dhici doono qofka isla markaa in la register gareeyo oo la diiwaan geliyo, isaga oo marka foodka la siinayo warqadda isla saacadda laga qaadi doono faro iyo sawir kombiyuutarka. Programkan sida uu u dhacayo halkan kala soco sida aan u sheegi doono iyo sida ugu sahlanaan karto in lagu gabagabeeyo 2 bilood. Waxa aad ku mashquulsan tihiin, laakiin waxaa muhiim ah marka hore in xisbiga dowladda ay ku dhawaaqato, kadibna la sameeyo golaha maxkamadda sare, ninka ugu sarreeyana la magacaabo 5 ugu sarreyso si haddii doorasho la isku qabto go-aan looga halkaa bis baa loo baahan yahay. Diiwaangelintii waxaa looma baahno, waxaa la sameynaya waxay ku xirnaanaysaa guddiga doorashada oo tababaro halkan aan ka bixin doono sida shaqaalaha loo sameyn lahaa, shaqaale tayo leh oo arrimaha fuliya, kuwaas oo ugu talagalsanahay inay Garowana aadaan, 5 gobol ay aadaan, kana diiwaangeliyaan 4 maalmood ama bil inta ay u qoondeeyaan intii food rabto oo 18 sano ka weyn. Waraaqda foodka iyo sawirka ayaa lagu dhejinayaa, farahana waa laga qaadayaa si uusan mar kale lacagahaas oo dhan UN-ta ayaa diyaar oo ah oo bixinayso. Halgan TV waxaan u halgami doonaa in hoggaan dhaba la helo. Waxaan u halgeli doonaa inaan siyaasadda hogaamino. Waxaan u hirgelaynaa in laga baxo dhibaatadan oon dalka ku sii deynin hebel baa gan iyo hebel baa gan iyo hebel baa xun iyo hebel baa fiican. Sidaa awgeed waddaniyadayada ayaana tusayso in foodkaasi taariikhda ay u geli doonto. Farmaajo hadduu ku dhawaaqo shaki igama jiro inuu 90% isaga ugu rajo dhowaanayo, waayo lacagna way haystaan, xisbiyada dadkana way ka soo aruursan karaan, xisbi weyna way ku dhawaaqan karaan. Sidaa awgeedna waxaa goobahaasi iyo maamuli doono United Nationka oo ku kor monitoring ku ahaan doono nimankan doorashada sameeya, nimankan electionka boardka aan leenahay guddiga doorashooyinka. Halkan ayaan tababaro ka bixin doonaa guddiga doorashooyinka. Waxaan ballan qaadayaa doorashadaasi inay kusoo gabagabowdo 3 bilood oo keliya, 9 cisho bil lagu diiwaangeliyo dadkaasayto oo loogu talagalay tirada 50. Waxaa muhiima markay halkan iga dhageystaan 4 qodob oo muhiimka ah iyo maxkamadda sare hal mar la wada ansixiyo bis waa maalinka ku xigtana waxay orientation baa loo furayaa shaqaalaha, goobahaasaa la geynayaa. Waa goob cusub oo ugu magac darayo World New Fourth Election, taasoo ah inaanu noqon doono ummaddii ugu horreysay ee dagaalka khibrad ka hesho dunida kusoo kordhisay in doorasho la qaban karayo qaab doorasheedka ugu xalka wanaagsan oon dib dambe loo noqonaynin. 4.5 iyo waxyaalihii qushanka iyo kii ugu dambeeyey ee 50 qof wax dooranaysay. Waxaa food garayn doonto hadduu alla yiraahdo. Tirada waxay ka go-an tahay 3 bilood 1 milyan ayaa food garayn karto, 2 milyan, 3 milyan iyo 100,000 intaba waxay ku xiran tahay tirada. World New Vision, World New
election vote world new election vote waa barnaamij cusub oon dunida kusoo kordhinay madaxweynaha soomaaliya ayaana qaadan doona qofka fikirka keena waxba lama oga aniga maanta hadduu qaato berito waxaa la dhihi farmaajo unbaa saa sameeyey ani waxay xasuusanaya ma jiraan sidaa aageeto dadka waa laga faa'iidaa insha allahu madaxweynahana wuxuu noqon doonaa kii waxaan ka faa'iiday oo isaga waxaan soo gudbiyey isagana loogu magacdari doono dunida farmaajo wuxuu kusoo kordhiyay new vote election baad maqli doontaan wuxuuna 90% waa guusha keliya uu ku guuleysan karayo hadduu barnaamijkaasi sameeyo annagana aan kula tartami karno haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo haddaba waxaa dhici doonta doorasho xalaal tiradana waxaa ka go-daa dadka shacabka ah qoontada la qoonteeyo haddii 30,000 la qoonteeyo inay vote gareyso tirada waxay ka go-daa dowladda iyo intay isku gaaraan haddii la dhaho statekiiba waxaa vote garanaysa 50,000 waxay noqonaysaa in 1,500,000 3 bilood ay codeyso haddii la dhaho 30,000 waxaa codeynaysa u yaraan 150,000 oo qof saasaana ku guuleysanay soomaaliya oo dhan ay u cadaysay cadaaladna aan ku helnay iyo madaxweyne cod shaab ku yimid waxaan mar kale kusoo daaldinayaa insha allahu kariim waa guul ummadda soomaaliya usoo hersay new world new election vote waa barnaamij cusub oo dunida soomaaliya ka dhaxli doonto guul iyo gobonimo dowladdana waxaan ka codsanayaa inay ku dhawaaqdo sida ugu dhaqsaha badan waa jansiga ugu fiican ay wax ku guuleysan karaan ee doorashada xisbiyada kale waayo iyagaa xukunka haya lacagtana maanta ay xisbiga ugu weyna samaysan kara dadkana soo jiidan kara siyaasadana ha furfuraano oo dadka shacabka iyo lacabidiinskana iska dayayaano taas ayaana guusheenna ah